Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Waxaa la yiraahdaa Najmo, waxaan ahay gabar aad u qorxoon, wiil walba wuu i damci jiray, macnaa inuu ila hadlo. Ugu dambeyn waan soo guurnay, haddaba anigoo yaaban oo isla talo gurigan maxaa ka qaldan. Sheedaamiye waxaan ku arkay saaxiibkii ay soo wacay, saaxiibkeena waxaa la yiraahdaa Cabdiraxmaan. Waxaan ku yiri, oreedhe, goorma arooskeena dhiganayna niyo? Muddo 2 sano isnaqaanaay, xiriirna ciriirkaadana mid socdo leh waaye, maxaa sameynaa hadda marka? Waraaqad jecelna waan kuu soo qoranayo, caawanayay maw, cashaa ii wadid, taleefankii iga dhacay nasiib xumo. Hoos markaa fiiriyaba, ninaaba sarirta hoosteeda ku jira naxdin ani. Anigana waxaan ku yiri, warheedha sarirteeda hoosteeda maxaa ka qabanaysaa? Mandhoc iyo xunka, mobeelkayga soo qaatay. Waxaa wacay booliisii saaxiibkii. Waxaan ku yiri, war iga soo gaara, nin baa sarirta hoosteeda ii dhex jiifay. Wuxuu igu yiri, naheedha Najmoy, aad baan ku jeclahay, saaxiibka anaa kaaga roon oo ku caawinaya. Booliiskan waxay yiraahdeen, ciwaankaadana sii cabaar kadib waan ku imaanaynaa. War iga soo gaara, nolosheyda halis ku jirtay, waa soo orday. Anigana waxaan soo galay dhinacaan lagu qubaysto, albaabada isku soo xiray, daaqadahana waa furtay. Waxaaba arkabo saaxiibtay inaa isku dhar qabnabo, inayna shukaansanaysa hoos. Naatan waa hoogto gabadhaana shukaansi badnaa. Yaa, waxaa la yiraahdaa Fadxiyo. Anna markii dambe banaanka u soo baxay, saaxiibkii ayaa wacay. Saaxiibkii wuxuu yiraahday, waan kaa soo gaarayaa, dhib malahan, wuu yimaaday. Booliisuna watay, aawo ninka ku waale oo ku dhahay Najmo waan ku jeclahay. Habartii saambii foolatay si xun baa u diray, makanaa bidaarta weyn oo timaha faras kale. Waryaa, timihii dhanaa kaa haaday, farasaana isu moodaaye, wallaahi inaad kaa u kaasiinahay, gabadhaan dambaan kugu arko. War gabadha inaad guursan rabo soo moogid, war adig gabadha waa idin baabi'inaa, maxaa iga qaadaysiin? Maalintaa wixii ka dambeeyey gurigaas waa ka guuray. Gabdhaha qurxoon waa iska dhibaato badan yihiin, gabdhoy halays ilaaliya haddee. Ninka mindida weynuu rabay calooshiina uga geliyo waa ka badbaaday. Asxaabay layga saara, waana ku mahadsantiin daawashadiinna. Holax Somali TV haddaad ku cusub tahay, subscribe dheh, waa ku faraxsanahay dad cusub ay igu soo biiray. Thank you so much.